bulshadu waa cid soo dooratay xukuumadda isla markaana ay waajib tahay inay la xisaabtamaan cidii ay soo doorteen oo ay kula xisaabtamaan waxyaalaha ay tabayaan isla markaana ay tahay in wax laga qabto telefishanka saab ayaa fursad u siiyay inay shacabku fariin toosa u diraan cidii ay doorteen isla markaana ay muujiyaan waxyaalaha ay tabayaan ee ay xukuumadu ilaa haatan aanay waxba ka qaban waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo fariimo kala duwan u diraya xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne muuse biixi cabdi iradiisa iyo isaguba ha arkaan dhibta suuqa taal ee gaadiidka iyo dadka iyo wadooyinku siday yihiin haddii la aamino afarta nin ee muuse hareeraha ka joogta ee halkan waan dhammaystiray yaa ee kolba meel isku soo sawiraya looma baahna meel baan wada joognaa madaxweynuhu arkayaa inuu soo baxo nimanka shaqada yaqaanana uu shaqada u dhiibo waayo sida wanaagsan baan ku hambalaynayaa dhaqaale waddanka uu meel ugu tiiriyey shaqaalihii uu kala tiriyey ee qaarba wixii dee beenta ahaan uu ka saaray taasoo iminkaan ku xabana lacagtii ugu ururiyey muuse madaxweyne lacagtii ka inoo urursay sidii qoladii hore looma kala cuno looma kala boobo waxaan sina fiican kula kaaga codsanaynaa waxyaaba yaryaroo ay ahayd in dowladaha hoose ay qabtaan oo hargeysa oo kale masalan caasimadda oo waxba laga qaban waayo sida wadooyinka oo kale maasha allah markii aad timid roobku noo bilaabay mushkilada laakiin haysata waxa weyn roobka noo bilaabmay biyihii waa noo fadhiistay marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne bal dowladaha hoose iyo dee adigu iyo cidda ay khusaysaba howlaha guud iyo inay wadooyinka wax nooga qabataan saa nin professional su yihi dhakhtarnimo oo loo dirayo mise wasaaradda maxay ahayd waxbarashada kale ka soo qaata waa la arkayaa wasiir xanaanada nin xanaanada xoolaha oo loo dirayo kii maxay ahayd wasaaraddii caafimaadka loo dirayo professionalka xanaanada xooluhu hadee dee qofkii bilaadanka maaha xanaan maaha neeftee xoolaha marka waxa horta ugu wanaagsan in qof kasta wuxuu aqoon leeyahay loo diro madaxweynaha laftigi waxaan ka codsanaa horta inuu marka hore dhegaysto ra'yiga dadweynaha oo sida ay iminka tusaalaha kale saab t v ay dadka ra'yiga dadweynaha u ururinayso inay u ururiso kuwa kalena ay u qaadaan waxa weeye wasiiraa jira wasiir kastaba shaqa loo magacaabo shaqada waxa weeye waa inuu responsibilitiesa dutieskii uu shaqadii functionkii u lahaa inuu qabto waa muhiim muhiimadda waxaan ka codsanaa waxa weeye horta marka koowaad waddankeena camallaama baa aada u baahsan waddankuna hadduu camal aad deficitiba ku jira waddankuna hadduu camalaantu badato waa khalaas way noqonaysaa muhiimadda waxa weeye anu waan usoo jeedinaa recommendationka anaa ka bixinay waxa weeye madaxweyne fairaska koowaad horta marka hore waa inaad ra'yiga dadweynaha dadkaaga shacabkaaga dhegaysataa raci shacabkaaga waxay kuusoo jeedinayaan weliba dhallinyarada ilaa jaamacadaha ka baxday aqoonay ay kuusoo jeediyaan si positifa qofku waa inu hadla xataa qofku markuu wax ka hadlayo uu recommendation soo jeedinayo waa inuu xagga wanaagsan ka hadlaa wasadaam waaye arag saab t v hargeysa